xogeyaha fulinta ee dawladda hoose ee magaalada Hargeysa Siciid Nuur Jaamac ayaa maanta soo kormeeray sariibada suuqa degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa halkaasii oo dadweynaha uu kaga dhageystay baahiyaha ay qabaan waxaana dadweynuhu uga xog warrameen waxyaabaha ay u baahan yihiin in sariibadan laga qabto iyagoo si kaliya laabana u soo dhaweeyay mas'uuliyiinta ay soo booqday nagu soo booqatay ayaanu aad iyo aad u salaamnay aad iyo aadna waanu hambalyeynaynaa sariibadii waa kuwa quruxdeedii harkeedii maasha Allah maanta iyo maalintii farash weyn baa u dhaxeeya waxa oo naga dhiman uuno imika aanu maxaan ku raaxdayay u baahanahay in loo sameeyo miisaska in loo saaro marmar oo duqsiga iyo karaatoonta iyo waxa la waxa soo dhana aan isku qabno aan isku wada daadino oo aanu maxaan ku raaxdayay intii aan kulba ilbuhu ku taagan yahay nolo sameeyay ayuunu u baahanahay ilaahay baa masuule masuuliyiinta iyo madaxda sida ayaan ku codsanaynaa qaybtiina soo baxday waxa ay ma yar daacada oo dadkuna rabo adaa daayinoo noogu deeqaa loono daaban kuwa duuska ee dariiqyada xiray ma yar daacada oo ka dubin kara adaa daayinoo noogu deeqaa loono daaban waru waxa tan soo ma marka ninka waan u riyaaqsanay waan u dooneynaa intana waan loogu balanqay guriga intaa in la isu kaaga gaarsiiyo intina waan u dooneynaa dhinaca kale xogeyaha fulinta ee dawladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa waxa uu soo indhaindheeyey wadooyinka ay ka hirgeliyeen degmada Axmed Dagax gaar ahaana kuwa ay hadda farta ka qaadeen waxaana uu xogeyuhu ka warramay wadooyinkaasi kala duwan ee ay ka hirgeliyeen caasimadda magaalada Hargeysa gaar ahaana degmada Axmed Dagax oo ilaahay mahadii kuladii maanta wadadii Oktoobar oo muddo dheer inala hadlaysay maanta inoo gabagabowday iyadoo birijadeedii iyo biyaani mareenadeedii iyo kaabayaasheedii ee wadda ay lahaan jirtay oo dhan baa leh ilaa iyo calaamadihii ama roadmarka wax loo yaqaano ay leeyihiin wadada Oktoobar muddo dheer bay hadlaysay maantana inay hadli doontaan filaya hadalka ay hadlaysaa waxa weeye waan arad baxay muddana aradnaa bay lahayd maanta way arad baxday waana wadooyinka magaalada haymanka Hargeysa ugu quruxda badan ugu kwalitiga badan ugu casrisan uguna dambeysay ee imika farta laga qaaday wadadan kule in badan baynu hadal ahayn doonaa xaflad ballaaran bay u baahan tahay amba istaheshaa in loo qabto waa la iskugu iman doonaa maanta xafladii maaha ise laakiin waxa aanu halkan maanta ka ilaaminaynaa wadadii Oktoobar inay dhammaatay buundada imika dul taaganahay inta yar daamurkaabaa ka dhiman waa wax kontan mitir ah buundadana waa dhammaystiran tahay boqolkiiba boqol intaa yar daamurka unbaa ka dhiman inta kale calaamadaheedii baa lagu soo dhammaystiri doonaa iyo maxaan ku leedaa protectionkii ama hareerta ka celinayay inay wadada ka googodo inteeda badanna boqolkiiba sideetan waa lagu dhammaystiray wadadan muddo dheer baa bulshadu codsanaysay oo lahayn intaanu joognayba wax laga qabto waa wada dalcad ah oo khatarteedu badan tahay shilal fara badanna ay ka dhaceen dad badan iyo hanti badanna ay ku burbureen waxaanu u sheegaynaa dadweynaha halkan degan ee xaafadan degan Axmed Dagax gaar ahaan dadka hantida halkan degan ee ku leh ee marka hore si dhow wadada ugu soo dhawaaday ee mid waliba sidii oo dee wadada wax kale yaalaan amba dahab yaalo maxaan ku ilaahdaa wadada soo wada dul dhigay gaarigiisii ee caruurtiisu maalin walba halkaa lagu jiiro waxaanu ka codsanaynaa oo ku adkeynaynaa oo aanu isleenahay maalin amba laba cishe ka bacdi inaanu go'aan adag qaadanno ayaan halkan uga sheegaynaa dhinaca kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay cabdikariin xasan cabdi garas oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaanu wax lagu farxo ku tilmaamay wadooyinka kala duwan ee ay ka hirgeliyeen caasimadda magaalada Hargeysa waxqabadka xagga wadooyinka ay ugu dambeysay xilli aad u fog wadadan oo day caad u ballaaran ka muuqday runtii waxa ilaahay mahadiisa dhanka gola degaan ahaan siyaasadda maayarka iyo xogeyaha iyo fulintu ay haddii lahayd suuragelisay inay meesha wax ka qabato wado runtii la jaan qaadaysa standardka caalamka oo adeegyadiisii imkaaniyadkeed u dhanyay biyomarinmadeedii iyo haddii lahay ku sabogli buundooyinkii iyo wax kastoo ay wada lahayd ba ayaa laga dhisay runtii waxay ka mid tahay quruxaha aynu ku tala jirnay ku naaloonayno guud ahaan caasimadda Hargeysa inaynu ka suuragelino afarteeda dacal maxamed cabdi qalinle muqbaahiyaha bulsho Hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha Ramadaan dhammaan xawaaliduhu waa lacag la'aan adigoo ka diri kara
قوب كستا يا غور كستا واد شوكتو استعمال كورك خدمة لان تير بدان تايت 2022 اي ابكا يا وبسيتكا شركة دهب شيل كميد نقو كوا كفايدة استا وقتك خدمة لان تاوصو را هاشتاق بروتشا ديسماي مركستا واد لعاك درتو ابكا يا وبسيتكا شركة دهب شيل واح خدمة اه لقاما قادي دونو هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيي